kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laascaanood qodobada daawan doontaan waxaa kamida madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan degdeg ah isugu yeeray golaha wasiirada kulankaasi oo si adag looga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood Soomaaliland oo sheegtay in ciidamada Itoobiya ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo jawaab degdeg ah ka bixiyay eedeynta uu u jeediyay Muuse Biixi sidoo kalena sheegay in ciidamada dowlad deegaanka aysan qayb ka ahayn dagaalka Laascaanood khilaaf hor leh oo ka dhex qarxay Itoobiya iyo Soomaaliland xilli dowladda federaalka Itoobiya wafdi dhexdhexaadin ah ay maalmo ka hor u soo dirtay labada dhinac qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan daawaday haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino aynu ku bilownay daawadayaal madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir degdeg ah isugu yeeray golaha wasiirada shirkaasi oo looga arrinsanayay xaaladda magaalada Laascaanood golaha wasiirada shirka ay ku yeesheen madaxtooyada Hargeysa ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood oo dagaalka qaraar ay ku dhaxmareen ciidanka Soomaaliland iyo waliba sidoo kale ciidanka difaacana iyo deegaankooda ee SSC Khaatumo shirkani uu shir gudoominayay Muuse Biixi ayaa waxaa laga soo saaray go'aamo la xiriira xaaladda adag ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood golaha ayaa shaac ka qaaday in ciidamo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida isla markaasina ka soo talaabay dhanka xadka ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood sidoo kale Muuse Biixi iyo golihiisa wasiirada ee maamulka Soomaaliland ayaa mar kale waxa ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland in ay qayb ka yihiin dagaalada Laascaanood golaha wasiirada ee Soomaaliland ayaa waxa ay ku baaqeen in gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascaanood ay ka baxaan ciidamada huwanta ee ka soo tallaabay xuduudaha Soomaaliland sida kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ciidamada kala duwan ee dowladaha ay u soo tababareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ay sheegtay Soomaaliland inay ka yimaadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sidoo kale waxa ay sheegtay xukuumadda Soomaaliland in mar walba ay diyaar u tahay in arrinta magaalada Laascaanood lagu dhameeyo wada hadal iyadoo la hirgelinayo xabad joojintii bila shuruud ahayd oo xukuumadda Soomaaliland ay ku dhawaaqday inkastoo aysan muuqanin ku dhaqanka xabad joojintaasi golaha ayaa waxa ay sheegay inay ku boorinayaan shacabka Soomaaliland iyo hay'adaha caalamiga ah inay sii xoojiyaan taakulada bini'aadantinimo oo ay u fidinayaan dadka ka barakacay Laascaanood taasi oo ay sheegtay in xukuumadda ay diyaar u tahay inay fududeyso wixii gargaar ah ee dadkaasi la gaarsiinayo waxaa kale oo intaasi ku dareen in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo nabadda si mar kale dib loogu soo celiyo xasiloonida magaalada Laascaanood golaha wasiirada ayaa baaq u diray hay'adaha samafalka waxaana ay ka dalbadeen in gargaar degdeg ah ay gaarsiiyaan qoysaska ka barakacay Laascaanood dagaalka u dhexeeya ciidamada Soomaaliland iyo kuwa deegaanka ayaana qaatay muddo bil ah iyadoo oo dad badan ay ku waxyeeloobeen dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood halka kumanaan kun oo qofna ay ku barakaceen dagaaladaasi dhanka kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa jawaab degdeg ka bixisay eedeynta maamulka Soomaaliland ay u soo jeedisay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaana si kulul ugu jawaabtay eedeyntaasi maamulka Soomaaliland oo timid taasi oo ahayd in ciidamo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ay qayb ka yihiin dagaalka ka soconaya xarunta gobolka Sool ee Laascaanood dagaalkaasi oo u dhaxeeyo ciidamada maamulka Muuse Biixi iyo ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo war saxaafadeedkani ka soo baxay madaxtooyada jigjiga ayaa lagu sheegay in ay cambaareynayaan eedeymaha aan sal iyo raad toona lahayn ee uu u jeediyay maamulka Soomaaliland dowlad deegaanka waxa ay xustay in ciidamadeeda ay qayb ka ahayn dagaalka Laascaanood uuna warka Soomaaliland yahay mid mas'uuliyad darro ah qoraalka ka soo baxay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa waxa uu ku yiri waxaanu u sheegaynaa xukuumadda Soomaaliland
إن أي سنجرين عيد كترسن دولة ديغان كا سومالي دا أو قيب كا حولاد دا لاسعانود وحانا عمبارينينا إيدي مها مسؤولية دردا دنكو دا كيميد مدحوينا دولة ديغان كا أي يري إن كستو حكومة دا دولة ديغان كا أي دادال دير إيا دلقات بدن كموجيسي إن أي كجوابين إيدي مو إيا دعوين بدن أو سي إز دبجوغا وغسو يري مسؤولين كترسن مامول كا سومالي لان لنا حريرتو إسلا عرنتان دقال كاللاسعانود وحا موقتا إن مامول كسومالي لان نفي السياسة داد او كرادين ايو إنو فرطا كوفيقو عدو آنجرين سي او أماري ايو سؤال لها كاقا إيمان ايو قدها إيا ديبيدا إي لحريرو حالد دا كاللوسان قوال كسول مدحوينا الدولة ديگان كا ايا شيغين ومركلا او باقا ايو مامول كسومالي لان إن اي كوان توبان هذا اللذا يفعل لذو ذا كلفوغين كرا شعب كوالا لها اي دولة ديغان كا سومالي دا اي كوة سومالي لان سومالي لان ايا دور جيركو اي دي سي مامول كا بونت لان دولة ديغان كا سومالي دا دولة دا فدرال كا اي سيدو كلمة دا حوينيه هوري سومالي يا مدن محمد عبدالله فرماجو ان اي قيب كيهين داقا لذا لا سعانود ولو دمان اي دي مها سي اي بينيين دي نعيا دا اي كو اي ديين danka kale faahfaahina dheeraada ayaa laga helayaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya qaraxani oo ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir qaraxan ayaa jugtiisa laga maqlay xaafadaha ka tirsan magaalada Muqdisho wararka ayaana sheegaya in qaraxan uu ahaa mid lagu xiray gaari nooca raaxada oo isla durbaba halkaasii ku qarxay gaariga qarxay ayaa la sheegay inay san jirin cid saarnayd waxaan ka maqnaa darawalkii gaarigaasi oo goob baakin ahaan ugu tagay balse uu qarxay intii uu ka maqnaa sidoo kale wararka ayaa intaasii ku sii daraya in qaraxan uu sababay dhaawac haweenay maraysay wadada taasi oo la socotay bajaaj sida ay ku warameen goob joogayaasha ciidamada ka tirsan kuwa amaanka ayaa sidoo kale goobtaasi gaaray kuwaasi oo sameeyay baaritaano kooban balse ma jirto cid loo soo qabtay qaraxaasi حالد دا ايا دقن وحانا سي عادي اكو صولاب تي داق داقاقيا دا دادكا ايا قاديدكا ودادا او قرحا سي كدعي او سيدو كلا احقوب لغو قناعصدو ويراركا قرحا ايا قيب كنقون ايا فلالكا امني دردا اي كدعي يو مغالا دا مقدشي عاصمد دا سوماليا ولو هول قلو اي هلكا سي كسمايان عيدا مدا مقدشو ولو هول قلو اي سمايان عيدا مدا امانكا هول قلا دا سي او نبتقليا دا لغو حقي جنا يو si kastaba kooxda al-shabaab ayaa culays xoogan soo saartay magaalada Muqdisho kadib markii ay jab xoogan kala kulantay dagaalada cuslaa ee ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya guud ahaan daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkana daawanayseen tan intaan dib ugu kulmi doona muuqaal kale waxaan u haatan idin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.